waxaa dhegaystayaal barnaamij gaar ah oo aan ku eegno isla markaan aan ku soo gaarsiin doono codkii maxamed mooga liibaan ilaahay hawl naxariista ee wareys lagaga qaaday dalka ethiopia 1918 bishi january 1920 intaynaan u gelin waraysigaasi kuma ayuu ahaa maxamed mooga liibaan. Maxamed mooga liibaan waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu caansanayd geyga soomaaliyeed qarnigii 19aad, islamarkaana 70-meeyadii kusoo biiray fanka soomaaliga. Waxa uu ka mid ahaa macalimiintii wasaaradda waxbarashada ee soomaaliya, kuna soo bartay waxbarashadiisii islamarkaana kusoo qaatay dalka suudaan. maxamed mooga liibaan fankiisu waxa uu ka mid yahay kuwa ugu mudan ee loo yaqaano markaa fadhiga. maxamed mooga waxa uu lahaa cod lab ah oo legdan oo hanaan farshaxanimo ku dheehan tahay iyo luuq aan cajabin oo dhegtu heelanaan hanqaltaag iyo haleel ku dhegaysato. maxamed waxa uu ahaa bulshaawi sidaa sheegaan dadka la macaamilay ee markaasi ay wadan. markii uu shaqadii waxbarashada ama wasaaraddii waxbarashada ee macalinka uu ka tagay 1972 waxa uu maxamed ka mid noqday amaba ku biiray dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey ee kasoo horjeeday dowladda siyaad bare ee SDF. maxamed mooga markii dambena waxa uu ku biiray islamarkaana isagoo jooga dalka ethiopia oo ka mid noqday jabhadii SNM, Somali National Movement. maxamed mooga liibaan haddaba dhegaystayaal waxa uu ahaa fanaankii ugu horreeyey ee hees cod ah qaada, kaasoo kaga soo horjeedo kacaankii markaa dalka ka talinayey. heesii uu markaa ku luuqeeyey waxaa ka mid ahayd soomaalidu ma hurudaa, 26-kii Juun kulladay, 1-kii Luulyo liibaanay, iyo 21-kii Oktoobar leeleelay. haddaba wareysigan waxaa laga qaaday 2 sano ka hor intaanu maxamed mooga liibaan ku geeriyoon ilaahay ha u naxariistay deegaanka awaare ee ismaamulka soomaalida hoos tagta dalweynaha ethiopia. taariikhdu markay ahayd 5-kii bishii 6-aad ee 1986. barnaamijkan oo dhegaystayaal haddaba aan codkiisa idinku maqashiin doono waxaa ka qabtay islamarkaana ku wareystay dalka ethiopia nin dhalinyara oo suxufiya magaciisana la yidhaahdo cabdirashiid seed. haddaba dhegaystayaal balaan idin maqashiiye maxamed mooga liibaan allah u naxariistay oo fanka soomaaliga ka hadlaya. waxaanu yidhi wuxuu ku dhisan yahay dhaqanka matalan waa labo miran, waxa weeyaan diyaar miran matalan haddaad kasoo qaado helloy waa laba eri, waa labalaba way lamaani haddaad marxabaha eegto waa labalaba daloleeya wiilkow bilowiyo bilow yeli waa labalaba meydan weeyaan gidigiisba. haddii matalan fankaan dib ugu noqdo waana igu qaamsada matalan waxaad garan kartaa in heesa axmed maxamed guud uu sameeyey shimbir ninka la yidhaahda
هاجاك دغستيال هتبا عبد الرشيد سيد ومحمد موكورشتي كون يسغال بقول يكوبي ستيت جدل كيتوبيا وحيا با كلا وكورشتي وحا كميدا شغو ويديي سيده و فنكا كوسو غلاي محمد موغي ليبان الى هي او نحرستي وحا و ماركا كو جوابي باجرتا وا شيبي الى هي وكسين كرو وحا دلاله كرتما وحا بقران كرتو وحا محمد موغلي بان الله يوم حرستي وحبر شديسي وكسور دميستي دلك السودان وحاو كم النقضي معلمين تي دلك الصوماليا هيسي يقوري وقاضيرا وحا اي كم اهيد هيس وحبر شد اللف اهان تي دلكو سارسان اما بكال ليسي او سميي الله يوم حرستي سيغانا يابوان كيوينا حسن الشيخ مومن هيستان او نغطي يدلب تكيدو مدقود اهان دلانك الصوماليا دي اي دوشا كقبتان سلامر كانا وحبر شدي ودنك كر وقاطي وحنا يواجهك تسيني وحنا يوانا دمعنك وحنا يواجهك تسيني وحنا هاي وجد معلمك